aadan buuxana oo ka mid ah aqoonyahanno waxgarad iyo khatir u istaagay dhowaan inay Soomaaliland iyo Puntland nabadgelyo ka dhex dhaliya dhaarina deegaanka garoway kana tagay Soomaaliland maanta telefishinka caalamiga ah Hong Cable TV waraysi khaas ah ku siiyay dhaha magaalada Boorama xarunta gobolka Awdal ayaa waxa wax ka weydiinay horta cidda u dirsatay inay iyagu Soomaaliland iyo Puntland dhexdhexaadiyaan waxa uu ku jawaabay wallahi aad runtumaan ku sheego damiirkayga na diray cid na dirtay oo dheeraad hima aanay jirin annagoo ka xanuunsanayna dhibka Soomaaliyeed ee meesha ka dhacaya ayaanu is urursanay guddi baa la saaray guddigaasaa markii aad u dooday sidoo kale Dr. Buuxana waxaan weydiiyey arrinta nabadaynteed wadaan haatan hore hoggaan dhaqan ayaa uga hadlay oo madaxtooyadu ay ugu qancsan tahay hawshaad wadaan kuwii hore madashi ay ka hadlayna dhaqan ee Soomaaliya oo dhan isku timid inay u diiday u xidhay wallahi su'aasha waxaa la weydiin karaa ciddii hawsha gashay maxkamaddu waxay ku eedeysayna ma garan karno laakiin anagu mid baan sameynay anagu xuduud baan qaadanay waxaanu weydiinay ka codsanay madaxda qaranka waxaan ka hadli karnaa inay noo sheegaan marka muhiimaddu waxay ugu ahayd aniguna aanu yaqiinsanahay nabad raadin in la sameeyo laakiin markii dambe waxay khasbaysay maadaama anagu aanan ahayn dadkii la soo doortay xukuumaadka gacanta ku hayay ama Soomaaliland ama Puntland oo dee nidaam dhammaystiran baa u dhisan dal kastaba inaanu markaa anagu idan raadsanno marka idan inaanu hawsha u kala dab qaadi karayno intii aynan garaweyni tagin ma ku wargeliseen xukuumadda Soomaaliland iyo madaxweynaha Soomaaliland sidoo kale Puntland markaa tagteen madaxweyne Cabdigelin Gaasmo la kulantay markii aanu joognay habeenkaanu baxaynay waa la kulanay madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi idan baan ka qaadanay wuuna dhiiri geliyay weliba markii aan tagnay halkaas aanu wada hadalka sameynayna way u suurta geli weyday inay Cabdigelin la kulmo anagana fursad waan u weynay Soomaaliland iyo Puntland waan ognahay dhul bay isku haystaan dhulkuna Soomaalida markaan gudaha ka hadlayna wax fudud ma Puntland waxa aaminsan tahay in lagu soo duulo wadan laga qabsaday oo ciidamada soo duulay ay tukarraq fadhiyaan markayna arrinka tukarraqeed nabadgelyada ka wadan ka hadlaysaan Soomaaliland dhulka maqnaa inay qabsatay isku aragtaa maxaad ku qanciseen labada dhinac ee laxiina Muuse Biixi aad u sheegteen cidii aad ama dhaqan ama bulsho ama madaxba aad garowna kala kulanteen aad u sheegteen oo siledin maanta dhiigga Soomaaliyeed lagu bedbedo waxa weeyaan horta walaal waxaa jira saad sheegtay weeyaan oo dastuurka Puntland wuxuu qorayaa in uu ku saleysan yahay isir dabadeedna inta magaca isirka ay degaan inuu yahay xuduudi dastuurka Soomaaliland wuxuu qorayaa inuu yahay intii uu ka tagay Ingiriiska xuduudi Ingiriiska uu ka tagay British Protectorate ayuu cabirayaa laba madaxweyne haddana joogo labadaba ku kaambeen gareeyay laguna doortay arintaas marka mas'ala adag weey ka su'aasha talaxay Cabdiweli iyo Muuse ma awood bay ku gaariyeen xuduudahaas iyo dagaal iyo xabad mise xeelad kala jirta Soomaaliland 1919 wixii ka dambeeyay qofka xamar tagay waa dambiile garowga ka tagana waa ku kala dambiile la mid ah xabsi iyo xadhig buu mutaystaa idinkuna ergen nabadeed baa tiin salaay sheegay madaxweynaha Soomaaliland iyo adigu afkaaga markii horead ka sheegtay idan umbad ka qaadateen Muqdisho markaa tagteen umadoo dhan ay isweydiinaysay la leeyahay ragani Muqdisho ay tageen maxaa iyaga loo qabo waa maxaa loo xidhay maxaad kaga badbaadin xariga Soomaaliland ay u qoontay si qof kasto Muqdisho ama garowga ka tagay horta walaal waxa weeyaan waa arrin muhiim ah in la fahmo oo baahan runtii badmadu badana waa la soo geliyay tagitaanka Muqdishona ma ahayn inaanu visit ama siyaasadu tagnay transit buuha airportka hotel ku dhigan baan la geeyay waana ka soo baxnay markiiba shacab ahaan cid naga joojinaysa ma jirto cidda la eriyado ama Soomaaliland ay diido inta badan waa siyaasiyiinta deegaanada magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliland iyo Puntland waxa ka socda ciidankan hantida ugu deeqna ciidankan lacagta ugu deeqna ciid shacabka kala ficilaysanaya ayna xukuumadina oran in meesha nabadgelyaanu ka raadinayna xukuumadii mayna hayn dhibaato kale idin garab socota inay xukuumadina ku faraxsan tahay beesh reer Hebel baa ciidan ugu daaqday aday tahay Puntland deegaanada Soomaaliland ee dowladda Soomaaliland ay ka jirtay madaxweynaha aad aragteena uu ku faraxsan yahay in deegaankaas ciidanka xoolo laga daaqay ay guul tahay waxaan rajayn ka qabaa marka imika wax uun soo baxaan abaabulada muuqda ee ka socda gudaha labada bulshada inay qaboobi doonaan biidnillaahi alkariim laakiin maanta anagu waxaan goyn karno oo oran karno hala joojiyo
inaan baaq u dirno walaalnimo mooyaane weli milaga laakiin marka tallaabada ugu horeysa aanu qaadno ugu yaraan wadahadalka ama isrofariisiga hadday timaado nalaga ogolaado wahuri axmed oori tv ga caalamiga hoon cable tv magaalada